waxaan hadda ku soo dhaweynayaa kelmad kooban Cabdirsaaq Ciro oo ku hadlaya magaca xarunta dhaqanka oo jaamacise oo ah xarun ka shaqeysa oo jaamac Umar Ciise ah oo ka shaqeysa dhawrista iyo horumarinta dhaqanka suuban ee Soomaaliya ku soo dhaw. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Magacayga waxa la yiraahdaa Cabdirsaaq Ciro, waxaan ka socdaa xarun la yiraahdo xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee jaamac Umar Ciise oo caawa laga sheekeynayay qayb ka mid ah siduu dhaqankaya ka ahaa. Xaruntu waxay ku taalaa xarunteeda weyn, meesha weyn waxay ku taalaa Kenya Nairobi, laakiin gudaha Soomaaliya oo xamar ugu horeyso baan ku leenahay faracyo kooban. Faraca labaad oo ugu weyna waxaan ku leenahay Edmonton, Canada. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sida aan dad badan oo laga yaabo qaar ila midana way jiraane, sida aan u dareemayo markaan meelahan oo kale imaado inaan dadkii caadiga ahaa oo kale ila dareemayn. Macnaa sida uu af Soomaaligu iyo qoraalka iyo dhaqanka marka laga sheekeynayo ii damqayo, iyo sida aan u dareemayo calashaan inay tahay wax weyn oo nolosheenna ka mid ah oo aad mararka qaarkood dareemaysid inay sii lumayaan. Marka arti marka dadki oo isugu imaanayo ka hadlaya aad baa farxad u dareemaysaa. Waxaa hadda aad u soo badanaya dad dhalinyaro ah oo 30 iyo 35 sii gelaya, oo rag iyo dumar leh, oo aan hal eray oo Soomaaliya hooyo iyo aabba ka yaqaana. Hooyo iyo aabe labadaas unbay ka garanayaan iyo waxa lamid ah. Marka dadkaasaa waaweynaanayo, hooyooyin noqonaya, aabayaal noqonaya, culayskaas marka maalin walba dhex taagan tahay waad ka duwan tahay dadka kale oo Soomaaliga iyo ku dhex jiro dareemaya mowta dareenka qaba. Waxaan rabaa marka laba kelmo gaagaaban inaan dhaho. Mid waxaan ka dhahayaa qoraaga iyo buuggiisa, waan akhriyay, horey uma haysan buugga laakiin waqti dhow buu isoo gaaray, Qalin iyo Dhigaal. Bilowga ilaa dhammaadka waxaan ka arkay qof kasta da' kasta uu joogo buugga akhriya qayb uun asaga la eego caqligiisa la hadlaysa uu ka helayaa. Waa aragtidayda. Haddaad marka caqliga haddaan ka dhigno 1 up to 10, 1 ilaa 10 haddaan ka dhigno, middaadaa ku jirta chapter adiga kugu fiican oo aad ka helaysid baa ku jira. Waana kala duwanaanta qoraayaashu markay wax qorayaan sidaasay wax u qoraano. Mar walba waxaa ku jira qaybo dadka kala qusay. Hadduusan kitaabku buug, hadduusan buuggaas marka buug cilmiyaho maado gooniyo loogu talagal ahayn. Markaan anigu qayb ka mid marayay baan waxaan soo xusuustay nin oday ahaa tafsiir loo akhriyo da'ah. Marka tafsiirkii markii la dhameeyaa la yiri sheekh ma fahamti, wuxuu yiri ma fahmin laakiin waxba iga baxay. Maxaa kaaga baxay baa la yiri, tolkaa dhexda kaga jir baa iga baxay iyo tafsiirka. Wadaadkii tafsiirka akhrinaya waa yaabo oo bay u tolkaa dhexda kaga jir, xagee ka akhriyay? Wuxuu yiri sheekh xagee ku aragtay tolkaa dhexda kaga jir? Wuxuu yiri intaad kitaabka akhrinayseen baalaha laftoodaan fiirinayay buu. Kuwa geesaha oo dhan waa dhammaadeen, kuwa dhexda ku jirana weli waa cusub yihiin. Marka waa loogu ceshay ilaano meesha ninkan tafsiir buu u yimid qaybta uma ima. Ma fahantaa la yiri, haa waa fahmay biyo tafsiirka, tafsiirka ma fahmin laakiin wax kale iga baxay. Maxaa kaaga baxay baa la yiri, waxaa iga baxday biyo doqontaada ha ka tegin. Waxaa la yiri tafsiirkii la akhrinayo suuratu Maryam laga yaabo inay ahayd, xagee kaga taalay doqontaada ha ka tegin? Wuxuu yiri alif waxmala markii lay barayay kha baa qur-aanka ku taalay biyo dhibic boo ilaahayd buu yiri. Haddeero ay suuratu Maryam ku jirtana wali dhibicdeedii bay wadataa. Haddii marka dhibic laga tegi waayo qof nool xagee joogaa biyo doqon baha ahaadee. Waxaan aaminsanaha marka akhriskay ku kala xiran tahay oo qof walba intuu ka qaadanaya ku xiran tahay, laakiin buugga Qalin iyo Dhigaal waxaa ku jiro aan ku arkay runtii wax aad u kala duwan oo dad badan ay aan wax kaga faa'iidi karno ka faa'iidaysan karno. Waxaan ka dareemay
oo aan buuga ka akhriyay intii aan waday oo aad baan ugu mahadcelinayaa ustaad doktor Cabdi Casiis markuu isbarbar dhigayay carabiga iyo soomaaliga isbarbar dhig u lahaa isbarbar dhig ayaa laga dhaxayseen tartan yaa ayaga laga dhaxayseene labadoodaba kor ha loo qaado qofka carabi wax ku bartay iyo qofka soomaali wax ku bartay labaduba buugan isku sibay u fahmayaan laano aragtiyada waa lagu kala duwan yahay hadda hadaad buug qof kongoleysa akhridid oo aadan kongoleysa ahayn waxa laga yaabaa dhowr iyo labaatan mahmahood oo daanyeer ku saabsan buu kusoo wada qoraya eriyadu waa eriya wada kaymo ah xayawaanka uu subax kasta arka waa daanyeer mahmahayaha ugu badan oo uu ku mahmahana waa wada daanyeer asaga waa la fiican tahay laakiin markaad luqa carabiya iyo soomaali isu akhridid waxaad fahmaysaa moogta isu dhowaanta maamaayo waa isku mid tusaale ahaanta waa isku mid waxa qaxarka loo yaqaanayo dhibka waa isku mid waxay dhibsanayaan xumaanta u yaqaanaan waa isku maamahada Shakespeare ninka ingiriiska ugu macnaha ugu waxa la yiri buugga ugu khatarsan qorayo maamahayaha maamahadiisa maxay tahay ay ugu jecel yihiin saysarka bakeeri haddii la saaro waa isxugayaan kadibna cod baa ka maqlaysaa weyn saysar qof carab haddii loo sheego dho saysar rais xukumi cod baa ka maqlaysaa maxay macna u samaynaysaa soomaalida macna uma samaynaysa laakiin asagu waa qosleyaa moogta markuu maqla laano asaga si kale buu u fakarayaa qofka marka carabiga wax ku yaqaano wax ku bartay iyo qofka soomaaliga wax ku bartay oo qofka soomaaliga ah inuusan luuqadda aqoonin waa gaar laakiin waa dad isku dhaqan iyo ah marka buugga waxaan ka fahmay tabtaasoo kale qofka soomaaliga bartay iyo qofka carabiga bartay markay akhriyaan waxay ka helayaan macluumaad wada jamciyo ay wada leeyihiin qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan buugga ka dhaho waxa weeye wasiirku marka la fiirsho waqtigiisa iyo qof mas-uuliyad soomaaliya ka haya 4.5 kursi ku fadhiya oo 12-ka banaanka ay taagan yihiin ree hebel iyo ree hebel iyo inuu waxaanoo kala qorana waa isla kay lahaan weyde aragti anigu aan leeyahay weeye taas qofka soomaaliya haddeer mas-uuliyad looga dhiibay 20 jir mudug jooga alla uma xilqalin baa la yidhi alla uma ceeb qarin 20 jir soomaaliya macnaha haddeer qof mas-uuliyad ilaahay soomaaliya uga dhiibay ilaahay uma ceeb qarin qofka la rabo inuu ceeboobo haddiiba u ceeboobana waa midka moogtahay soomaaliya xilliga xilka qabta wuxuu rabaa ha noqdo qof marka intaasoo mas-uuliyada maanta dul saaran tahay oo hawshaas ku jira inuu maqaalada noocadaana qoro maqaal ahaanbu markii uu qoray kadibna buug u bedelo asagoon ku tadbiiqinaynin reerkooda qabiilkooda waxa jira magaciisi wadaad hadduu maanta kelmad jeediyo muxaadarada haddaad dhegaysatid adigu cidwi haddaad aqoonin xataa 5 minute markuu wado reerkooda waa fahmaysaa kow qolada ay isdirirsan yihiinna waa fahmaysaa isla markaas laakiin buuggan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi aragtidayda qof caadiyaho qoraay ahaa qoray oo aan cidna danka lahayn oo wax qarsanayn oo wax la dhuumanayn waxaan qoray dhowr risaalo oo waan aqaanaa dhibka ka yimaada dadku markay wax qoraan iyo waxa sida loo naqdiyo kitaab kastoo aad qortidna waa lagu naqdinayaa asaguna naqdigaas qof fahmaya weeye aragtidaydoo gidigeed sacbintaana maaha dadka oo dhan qaar kaloo kala duwan oo si kale u akhrinayaa jira waan hubaa inuu marka capacity leeyahay uu aaminsan yahay xataa haddii lagu soo cesho oo maarata la dhaho tanaa khaldan maaratay la yaab noqoto qofka qoraayo dhan baana sidaasa risaalan qoray libaanta qoyska la dhaho oo sacaadatul usra luqadda carabigana waa ku qorantahay soomaaliga ku qoray laakiin english iyo soomaali carabiba waa loo qoray amazontan way ku jirtaa gabar bay soo wacday talyaaniga lambarkeeda arkay waa italy 3 buu ka bilowday something waa ka qabtay waxay tiri wariyaa macira saayir ha yaa ku koriyay bay tiri marka inay haysato waa fahmay laakiin yaa ku koriyay maxaa ka wadaa bay tiri ma hooyada ayaa abaha lama soo korin miyaa bay tiri waxay maxay u arta walaahi sawirkayga oo midhaa yariisay heshaa isriyo anoo dayacan laakiin waxaan isku qanciyay waaga anigu yarka ahaayo sawirada lama qaadi jir kamera madow baa jirtay inaa cayilan tahay inaa caataysan tahay dharka maba lahaysan waa hore dee waagan sheegay marka waxaan yidhi maxaa ka wadaayo waxay tiri
بوق اللي بانتو قويس كادا قريس ماها ها ها مركة شابتر بايشك تو شابتر هبل ما هاكو قرطيتر مركة شابتر كعوان كيسا ووحو ها رق دمر ماتشرو لكن كان كوحي غانا رق نمتشرو ميدك صدحاد واحا ويان هداد اللي بدينو بساء من سنتين انا رق شرين انا دمر شرين علشان وحان ربينا كوغان عيادتك قبلي وحايا من سنين رق ماتشرو دمر رقنا وحو من سنين دمر ماتشران لكن حقيقة أسرعتها يا كلوهر اللي رجي إن هذا دينكم يستان إذا كنا قبله إنه يستان مر على وكسر عيسان مركب مركب يترورا وح ما ذا قرأ وح يرتا شابتر كي دور متشره أو أراد الرجل وعروري لكن وح كدم بيكي قبلها أو هاي رج متشره ما يصير آخرين تي أنا كتحليل كي ذا هي هاي ركف في عن رج سوماليين متشره قبل قبلها سوماليين نكف في عن متشره أنتي هراي أركتي أنت مركب مريس أنت تشوش سيسا وعده waxaan idin sheegay calaashaan Soomaali baan u nahay xataa dhinaca kale markay tahay farafududaanta oo maartay waxyaalaha qofka ku iimaanaya qaarigaaba waxaan hadalkay ku gabagabeynaya alxamdulillah meesha maanta marayno waa meel aad wanaagsan raisul wasaaraha dad baa waxay dhayn muxuu yiri waa la soo noolaanaya ana hadda idin laama duuba ma duubinin xaalad kasto aan ku jirnay maanta mid aan ku jirno waa ka fiican tahay tii shalay way ka fiican tahay tii daraad way ka fiican tahay tii daraad tii koris aniga sidaas aan qaba aragtidaas sida tacbiirka loo sheegayo waa kala nooc dadku qafay waxba u cabiri kara laakiin si kasta u fahanne waa soo fiicnaaneyna mararka qaar ko tusaale waxa jira reemiyo aan iska isticmaalo waxa la oday nin miyi reemiyo ho geel jira ah oo aad u ooman baa ogala meel maraya wuxuu arkay reer meel degan biyo u soo doontay wuxuu wari waraabiya waa xaaladda meeshaan marayno aan ku soo jirnay iyo maanta meeshaan marayna rabo inaan ka sheego reerkii buu yiri wari waraabiya gabar baa u soo baxdo biyo siiso markuu biyihii koomba cabay buu yiri walaal kuwaan wajiga isaga dhaqaana inta badan geel jiru ma tukado marka waagu reer biyo ka helo wajiga isaga dhaqaa galaas aan biyaha isaga dhaqanaysi galaas kala ugu soo darto biyaha wajigu iska dhaqaa cagiba iska dhaqaa xoogaa markuu fadhiyay waxay ku tahay waraadhe aad baa rafaadkaaga muuqdaa xagee ka timid kaas oo geel jiraan ahay geel baa la joogay reerka iyaga sanad maar wuxuu uga sheekeyay waxay tiri warniyuhu war gabar aad qurxoon warniyuhu reerkan soo ma jeeday ani hooyada kaliya ha leh laba tiro aryana waa leena geel aan jinni qaadka isaga reerka ku soo biir wallahi geel jirihi asaga dhan geeli iyo wuxuu dhintay loobay wuxuu yiri hay abaay waxay tiri hooyaday mar dhowba imaanaysaa meeshan iska fafadhi raar bay u dhigtay maamadii baa tibi waxay tiri hooyay wiilkan wiil fiican weeyaan wuu noo shaqaynayaa malaha nabiyullaahi muuse calayhi salaam qisadii buu la ekaata laakiin waa wax kale waxay google baa loo dhigay maamadii baa timid eeda noo warrano waa u warranta wuxuu saasaana eeda geel jira wuxuu tiri reerka iska joog eeda labada tiro arigaha malihin aniga gabadhaanaan nahay reerka nala joog waa yahay sheekh bay u yaartay gabadhii baa lagu meheriyay reer kale halkan looga dhisay meel reerkoodii iyo wuxuu dhan iyo wuxuu dhan waa isla fasax ayaan markii la joogay oo uu ninkii barwaaqo ilaahay gacanta u gashay baa maamadii dhimata reerkuna waa saddex qof maamadii markay dhimatay bay waxay tiri war waayo xoolahan haynayaa orodo maamada soo aaso magaaladii ku soo aas dameerka saaro dameer bay leeyihiin geel male ratii baa dameerka baa lagu qaaday maamadii ku qaaday 12kii maanta buu dameerkii wadaa magaaladii waa gaari waaye makhrib markay tahay oo teer iyo maanta sii socdo maamadina dameerka u saarantay oo daalay buu yiri maamadan magaalo meelka meeshan kama dhowo meeshii balaaya fariistay maamadii intuu god u qodo ku xabaala dameerkiina meelkan u taagay intuu maamadii xabaalay uu dameerkii waayay nag dameerkii waa waynag waa soo laabtay maamadii wuu xabaalay waddadii iska qaada dameerkiina iga fakiyay gabadhii u tagay dameerkii aan wadeyna waa iga fakaday laakiin maamadii magaalada baa geeyno si fiican baa loogu tukaday 10 saf ka badan baa lagu tukaday khayr allah ku siiyay tiri intuu shah loo soo dhigayay buruf dameerkii halkan taagan waa kan war waa maxay dameerkii mise maamadii oo meydaha saaran waray balaayo habeenkii baa maamadii meydkeedii la hodiyay subaxdii baa hadana la kalaha habeen iyo maalin markuu sii wado magaaladii waayay waa magaaladii awal saddex saac bay jirtay buu bartay hadana ku aasay sidii buu u soo laabtay gurigii markuu soo istaagay mise dameerkii maamadii wadaa taagan oo meyd أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما هي تمام هذا إسك ميت كإسك أهو دمركو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مركو يجري بوح أرك أسوق قشن قبل حردة 5 years بوالله واجي باتشن قات
5 years kan ninka reerka barwaaqada ku jiro dhan waa waala maamada jinka ahayd maalinkii dhimatay uud billaahi fadhaar rajiim yiri ba ilaahay xargee ka faro markaas inta xargee iska gooyay qashinka inaga hadder waxaan ku jirnaa xaalad waxaan is aragnay inaga qashin ku jirnaa gidigeen hadder aan dib u laabanaynaa insha Allah aad baan u ladanahay qof walba meeshu joogo Soomaaliya wuxuu ku tari karaa ku taro qoraalka wuxuu ku tari karaa ku taro afka wuxuu ku tari karaa ku taro dawladnimada waxaad ku tari kartaa ku tago waa maasanta